taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliland ayaa si rasmi ah u soo xiray aqoon isweydaarsi muddo 10 cisha u socday hay'adaha amniga Soomaaliland waxana halkaasii ka hadlay ciidanka booliska General Abdi Hassan Abdi Hassan Mire hoggaanka tababarka hoggaanka hawlaha iyo taliyaha kuliyada ciidanka booliska saraakiisha ciidanka booliska waxaan hadda ku soo dhaweyn doonaa mid ka mid ah ka qaybgalayaasha oo ku hadli doona afka ka qaybgalayaasha waxaan soo dhaweyn doonaa taliyaha qaybta gobolka saaxil Colonel Kaashaan la dhexe Cabdi Cali runtii waxbarashada halkan aynu ku soo qaadanay ma aha mid la soo koobi karo waxaan leeyahay fiil tababarka aadna siisay iyo kuwi madaxdi kale ama eeg expertiski kale iman kari waayay Soomaaliland waxaanu tababarkaaga u bedeli doonaa TOT training of trainee waxaanu la noqon doonaa goobaha aanu ka nimay ayaanu tababarka u gudbin doonaa oo aanu anaguna waxbarashadii aad halkan nagu siisay ee qiimaha lahayd aanu u sii gudbin doonaa ciidamadayadii iyo goobahayagii aanu ka nimay run ahaantii waxa weeye halkan kuma soo koobi karo waxa aynu ku soo baranay waxaan xasuustaa imika aynu xogsan tara samaysano waxa halkan aan ku soo qaadan karaa layliga inoo ugu dambeeyay halkan ku qaadanay anigu waxaan ahaa group 4 inkastoo aan hablan ugu jirno aan yar khiyaamaysan saddexda group kale oo habli anaga ka haysateen halkan layligaas ama ma taqaana exercise ka aynu afarta sameeyay anigu xog baan haystay xogtii aan haystay waxba iga maqnaa inaan wax ogaado iyo in waxaanan ogeyn aan ogaado iyo inaan wixii aan u baahanahay aan helo exercise-ka ama center-ka aynu samaysanay afarta layli anigu xog baan haystay xogtii iga maqnayd waxaan ka helay saddexdii kooxood ee kala aan ka helay wixii aan u baahnaa ee aan anigu doonayna waan helay kelmadeedu iska kooban tahay maanta waa xiritaan waxaan u joognaa in taliyuhu inoo xiro sameen tababarkeenii laakiin anigu waxaan aad u xiiseynayaa runtii oo muhiimad weyn ii leh in kulliyaddu ay marti geliso dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qaybihiisii oo tababar ku qaadanaya kulliyadda sharaf bay noo tahay aniga iyo saraakiisha kale ee kulliyadda qodobka labaad wuxuu yahay waxaan ka mahadcelinayaa runtii sidii habsamida lahayd ee maalintii koowaad aynu ballannay aynu shuruucdii soo akhrinay ama habka xerada loo joogayo iyo xer nidaamiyaheennii sida loogu dhaqmay runtii sharafta lahayd iyadoo saraakiil sarsare iyo saraakiil dhexeba la isugu jiray dhammaan waxaa la ilaaliyay nidaamkii kulliyadda ee aan u baahnayn maadaama kulliyadda ay saraakiil kale ku xeraysnayd masaaxadeeda iyo goobtuna ay aad u yarayd runtii waxaan uga mahadcelinayaa saraakiisha tababarka ka qayb qaadanayay sidii xerajooga nidaamka iyo habsami u dhaqanka lahayd ay arrintaas uga soo dhalaaleen waxaan kale oo iyadana farxad ah oo runtii aan aad ugu faraxsanahay tababarkan qaaliga ah aan la socday 10 cashu socdayba aan hortii lagu qaban kulliyadda oo aan isleeyahay dhammaan ciidamadu si maaragtay mugli ayay uga faa'iidaysteen iyaduna sharaf bay ii tahay waxaan mar walba haddaan kulliyadda nahay diyaar u nahay waa meesha cilmiga ciidanka qaranka dhammaan ciidamada kala duwan ay maaragtay aanu rabnay inay cilmi ka helaan iyo aqoon mar walbana tababarada noocan oo kale ah iyo kuwo kasii muddo badan ama kasii heer sarreeya in lagu qabto inaanu marti gelino ayaanu diyaar u nahay oo si fiican idinku soo dhaweyno tababarkan wuxuu ahaa mid aad iyo aad muhiim ah runtii waxa badan oo aynan aqoonin bil ka faa'iidaysan waxaa meesha lagu qabanay waxay doon waa shaqada ciidanka booliska hase yeeshee waxa kulmisay in dhammaan maanta isku yimaadaan hay-adii ku shaqaa lahaa oo dhan baadhista sida sirdoonka ciidanka booliska ciidanka badda iyo ciidanka xoogga intaba dhexeraa intaba wuxuuna ahaa mid ku saabsan baadhista beena sidii loo soo dhammaystiri lahaa ee loo soo hagaajin lahaa dacwadaha aynu baadhno oo dacwada dhammaystiran aynu keenlayn xafiiska ilaaliyaha iyo maxkamadda gobolkooda simulaarkeen wuxuu ka mid yahay fomkii uu sheegay taliska ciidanka booliisku ee uu hore ugu dhawaaqay ee ahaa in isbeddel lagu sameeyo ciidamada booliiska kaasuu ka mid yahay waa arkisaan isbeddelada socda ee wax lagu baranayo lagu hagaajiniyo ee lagu saxayo shaqada ciidanka booliiska isbeddelku maanta kuma eo keliya booliiska dee waxay gaadheen hay-adihii sida xanaalinta
sirdoonka idinka badda idinka bulshariga dawli inta soo haydo isku weeyman marka hore waxa ilaahay mahadiisa intii Soomaaliland iyadan ka koobnayd oo markii koobaad isugu timid seminar noocan ah oo sidaan xogta ku hayno aad u qiimo laha wax badan laga faa'iiday wax badan laga faa'iiday dib loo noqon doono waxa rajaynayaa inaan noqono kii horeeyay ee u dambeeyay ee uu socdo insha Allah mustaqbalka halkana waa meel dhamaan ciidamada u furan kulliyadu wax lagu faa'iideysanayo for example ciidamada inta imika ciidana aynu ka koobanahay qoladayada tali xigeenada ah waxaanu leenahay group whatsapp aanu leenahay halkaasna wixii information ku kala qaadanay habeen walba aanu ku kala helnaa taliyayaasha ciidamaduna waa sidoo kale idinkana waxaan rajaynayaa inta gobolada joogta isku xirna noocaas oo xogta inta liisal iyo waqtiga qaadanaysa laakiin xogta saa u kala heshaan marka xog la helaad iyo la helaad talo inaad idinkuna taas sameysaan intiina imika ka wada qayb gashay seminaarkana ee halkan isku baratay ee wax wada faa'iideysana inaad idinku bilowdaan inta group samaysataan dabaqdaan wixii aad barateen xogta isweydaarsataan meel kasta kala joogo taana talaha xariirka Star Television ka Star Hargeysa.